barnaamijkeena baanu bilaabanaynaa. Runtii kulley wasiirka idin yeedhay idinna warrami doona haddii alla ka dhigo, waa wax danteenu ku jirta weeyaan. Inagu kala dhargi mayno, waynu wada joognaa. Sidaasaanaan naga dhaba aan idin leenahay aan isku xidhnaano oo wixii soo kordhay. Imika shalay lixdii subaxnimo layla soo hadlay, waxaa la ii sheegay ilmo yar oo ku dhacay Berked. Eeg hadda soo maad garan ogaanshahaanu ognahay waa wax weyn. Ama tacsi aan ka qayb galno, ama aan tagno, ama soo garanmaysid. Marka number one waxaa inaan isku xidhnaano. Annaga iskuulladu waa suuqa yimid, private ha noqdo, public ha noqdo, mas-uuliyaddaanu qaadna saan qaadna baan u fulinaynaa intii ilaahay, intii itaalka iyaga ilaahayna la qabtay. Waxaad ka warqabtaan sanad dugsiyeedka fasaxiisii oo laga soo noqonayo maanta sabsida ay nagu soo aadeen haddii ilaahay idhaahdo ee ay bisha toddobaad ay tahay saddex ay tahay. Marka midu ah hal ereyo oo ah fayadhowrkii iyo nadaafaddii dugsiga inaad arrintaasi maxaan ku dhahay aad sii bilaabtaan, waxaad ka warqabtaan asbaabtii keentay fasaxii degdeg ahaa ee aynu soo horumarinay. Alxamdulilah, maanta waxa weeyaan waddankeena siday wasaaradda caafimaadku sheegayso xanuunkii dunida oo dhan aafeeyey waxa weeyaan meel hoosu maraya. Marka inaguna inaynu waxa weeyaan nadaafaddii iyo wax kasta oo caafimaadka goobaha waxbarashada ardaydii iyo shaqaaleyni kaleba badqabkooda ka mid noqonaya inaynu sii liblaabno, inu kor usii qaadno. Midda labaad waxa weeye waxay naga kala go-ay manhajkii oo socday oo dee ardayda maxaan ku dhahay ka kala go-ay. Marka bishan toddobaad ee aynu ku soo noqonay iskuullada waxaa loogu talagalay in wixii maxaan ku dhahay chapteris ah ee inaga baaqday waqtigii fasaxa degdeg ahay uu inagu yimiday inaad halkii ka sii amba qaadaan. Bisha sideedaad markay kow noqotana aad maxaan ku dhahay sanad dugsiyeedka casharadii cusbaa loogu talagalay aad halkii ka sii bilowdaan. Kolley kulamadan oo kale markaynu isugu nimaadno, waxyaabaha aynu ka wada hadli jirnay waxaa ka mid ahaa waxyaabaha ubadka u danta ah iyo wixii shuruuc ah ee soo baxday iyo wixii warbixina la idinku kordhinayo iyo wixii araa ah ee idinku aad ku kordhinaysaan maadaama oo aad joogtaan idinku ceelka guntiisii oo ujeeddada koowaad ee wasaaradda waxbarashadu ay u aasaasan tahay ay tahay in waxtar wanaagsan lagu biiriyo ubadka sidii ay u noqon lahaayeen kuwa mustaqbalka si fiican dalkan u maamuli lahaa ama sida ugu wanaagsan dee ugu noolaan lahaa. Marka ubadka waxaa la yidhahdaa qaali weeyaan, wixii ilaahayna siiyey wixii ugu qaalisanaa weeyaan. Waxaad gacanta ku haysaan ubadkii duruufo badan baa jira. Duruufaha cidda ugu dhowo kulaalaysa waa idinka. Marka kolley maadaamaad ubadkii gacanta ku haysaan culaysyada idinka soo gaaraya waanu ognahay, waanu ka warhaynaa. Marka insha allah waxaan rajaynayaa inuu ilaahay miisaanka xasanaadka oo qof kasta oo wax fiican ubad kaa gashaday adigoo ka shaqaysanaya ilaahay haddana uu dee markaad xagga wanaagsan aad u leexiso ilaahay ajar kaa siinaya. Qodobka aan aad iyo aad doonayo inaan uga faa'iidaysto shirkan waxa weeyaan iskuulka marka ardaydii iyo macalimiintii iyo ay joogaan sharciga keliyaatee uu leeyahay number one ama tiir dhexaadka ugu weyne uu leeyahay sida Cabdiqaadir sheegay waxa weeyaan imtixaanka naqliga iyo imtixaanaadka shahaadiga ah aynu qaadno labaduba waxay leeyihiin shuruuc iyo qaab loo raaca iyo goormuu ardayga gelaya ardaygii baa gelaya. Dabeetana taxanihii ardayga iyo sharcinimadii ardayga ayay keenaysaa in lagu go-aan qaato. Haddii imtixaankaas naqliga ahi uu ardaygu geli waayo ama iskuulku aanu soo gudbinin macnaha lalama ogaa ardayda wahayo lama yaqaano. Marka awal hore haad baad ku keeni jirteen. Sanadkan wasaaraddu waxay u guurtay maadaama oo dee ay korayso dee waxbarashadu iyo qaabka loo wada xidhiidhaya uu korayo oo tiknoolojiyadda iyo qalabkan casriga soo kordhaya inaynu ka faa'iidaysanay naga laftigeennu oo wax kasta waxay galeen mobilkaas iyo kombyuutarkaasay galeen. Marka waxaa la ydin siiyey iskuullada iskuul waliba wuxuu leeyahay password iyo username buu leeyahay. Marka wixii dhaata ah ee iskuulka looga baahan yahay bartaas kusoo xareynaya. By the time aad soo xarayso aniguna waan arkayaa. Markaas waqti baynu u samaynay oo waxaan idhi 2030 bisha shanaad in xafiiska guddoonka lagu soo xareeyo
hal nuqul iskuul walibana inta ka horeysa uu soo gudbiyo marka hadii imtixaankaas uu iskuulka soo gelin waayo maxaa dhacaya hadaba waxaa dhacaya beddelkii ardayga lama helayo oo heerka ardaygu yahay lama garanayo ardayga taxanihiisiina way adkaanaysaa ta kale dee keligaa bay kugu koobnaanaysaa marka waxaan jecelnahay insha allahu intaan iskuulka la furin in hawshaas ay noqoto hawsha aad haddaad soo buuxisayna aad baad mahadsantihin haddii kalena guddoomiyaha degmada iyo gobolka insha allahu inaad kala shaqaysaano aad hawshaas sida ugu fiican aad usoo gelisaan aad iyo aad baad mahadsantihiin kolley waxaan isugu nimi waa danta qaranka iyo danta waxbarashada mas-uuliyaddeena saare dhammaantii waan wada garaynaa lambaro wax weyn in soo saarno arday reer soomaaliana oo aaminsan qarankiisan iyo calankiisan aaminsan waxaan u baahnay inaan soo saarno arday islaam ah oo akhlaaq leh oo qiyam leh inaan soo saarno oo dadkana dee markaa wax wanaagsan u horseeda qarankiisana wax u tara dhammaan markaa mas-uuliyadahaasu dee waxay ku qorayiin markaa xeerkeena waxbarashada iyo siyaasadda qof kastoo inaga mida markaa ama halkan jooga maamulaha ama wasiirka inagu sarreeye bahda waxbarashada ka mid ah mas-uuliyaddaasu markaa ka duulayaan waxaad ku dardaarmayaa marka obadka dee mas-uuliyad badan baa naga saarnay wadinkaa wanaagsan sian usoo saarnay quruxda badan leh ee caalamka dee la tartami karaya dee mas-uuliyadda aynu aad isaga saarno talabaad sana dugsiyeedkan saa laidin sheegay dareeskii waa la mideeyey waxba laga bedelay wax kastoo cusub markay yimaadaanna kolley dee waa duruufeedii waa iyada leedahay sharar fara badan baa laga galay idinku qeyb baa ka haydan muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan duruufaha jira iyadoo la tixgelinayo ila wasaaraddu waxay ka tirsan tahay ummaddii jamhuuriyadda soomaaliland bay dee qeyb ka tahay duruuf kastoo timaado cid saameyn ku leh dee dowladdii iyo wasaaraddu dee iyadoo eegaysa markaa marba heerkay gaadhsiisan tahay duruuftaas tixgelinteeda la siinayaa waayo dad cirka kasoo dhacayna maaha dowlad dictatorship oo dee dadka go-aan ku ridaysana maaha waa dowlad wadatashi ku dhisan marka iyadoo taa laga duulayo sanadka waxaa laisla qaatay markaa in dareeskii labadii dareesba la isku wado oo dareeskii hore iyo ka dambe markaa isbarbar socdaan laakiin shuruudaha ku xidha waxa weeyaan choice-ka ardayga leh maaha iskuulka maaha iskuulka ma odhan kara dee dareeskaas soo xidha wasaaraddu ma odhan karto dareeskaas soo xidha ganacsataduna ma odhan karto laakiin choice-ka waxaa la yidhi hala siiyo waalidka maadaama duruuftu inta badan xagga ardayga iyo laga tixgelinayo in isaga la siiyo ardaygu markaa dareeskii u doono uu soo xidho sanadkan oo ah markaa dareeskan cusub iyo dareeskii hore aad iyo aad baad mahadsantihiin maanta waa salaamantii shalay horta anigu oo saxaafadeed aniyo wasiirka maaliyadda iyo niman kaloo nala joogay iyo nimankii dareeska tulaya keenayay intaasi waad ku filnayd waxay ahayd ardada qaar baa dan yara oo sanadkan aan iibsan kareen kiikii hore ee iskuullada hore ay ku tegi jireen soo gashanayaana waa okay ka cusub kii iibsadeena waa okay galaaska labadaba waa lala imanaya ganacsatada arrinka waan isla qaadanay stog bay ka yara cabanayaan oo noo yaalla stoggaana insha allahu tacaala xad ayaan la tirinaynaa waxu yaalla kolkaa ardaygu xor buu yahay amba kii hore soo iibsado amba kii dambe ha soo iibsado idinku ardaygu waa labada diras waa inuu mid u xinaada horta waxaynu ka wada shaqaynaynaa inaan soo saarno ubad aynu doonayno inay u dhaqmaan siday diinta islaamku dhaqanka jidaysay dastuurkeennu qaybta waxbarashada ubadka noocaa u eeg ee uu jideeyey xeerka waxbarashada iyo siyaasaddu kay jideeyeen iyo dadnimaduba kay jideeyeen aynu inaba kusoo dhaqmaynay oo ah in la soo saaro ubad ka dhisa dadnimada tacliinta diinta oo dhaqankoodu yahay shaqo jacayl waddan jacayl qoys suuban siday u dhisi lahaayeen oo ixtiraam badan intaas siday u dhisi lahaayeen inagoo waxbarayna dhaqankaana waa in anigana layga arko wasiir ku-xigeenkana laga arko agaasimaha guudna laga arko innagana laynaga arko si aynu ardayda noocaasa usoo saarno macalimiin sidaa u eegi inay dugsiyada wax ka dhigaan liisankaa maxaa lagu xidhay waxaa la yidhi sanadkana deadline noqonaya imbakaba aynu isogaano sanad dugsiyeedkan baa ugu dambeeya sanad dugsiyeedka kan ku xiga haddii laha yidhaa waa inaanu iskuul wax ka dhigin macalin aan sidanin liisanka macalinimada waa inaanu iskuul maamulo ka noqon maamulo aan sidanin liisanka macalinimada liisankaa waa kow waxaa kale aynu fulinaynaa boolasi iyo xeerkii waxbarashadae ahaa markii corona viruska aynu yidhi 30 laakiin dee xeerku uu sheegayo 5-40 kalaasyada laftigoodaa kala yar hadduu kalaasku 9 mitir xaggaana uu yahay 4 mitir xaggana 6 mitir ma 5-40 baa geliya
may waxaynu nidi ardaygiiba ugu yaraan wayna ku soo hagto hal mitro square. waxaa kaloo aan doonayaa inaan fursadan uga faa'iidaysto dareeskii wasaaraddu soo dejisay miyuu su'aalihiisa way bateen. horta waxaan doonayaa markaa inaan halka caddeeyo wasaaraddu inaanay dareeska waxba ka bedelin. waa kow intaa waxaa la weydiiyaa ma waxbaad ka bedesheen? may dareesku laakiin shuruuddiisu waa maxay? waxa weeyaan kow inuu buuxiyo asturnaanta ay diinta islaamku waajibisay. war cad ma tahay? asturnaanta ay diinta islaamku waajibisay rag iyo dumar mid walba intii ay ku waajibisay ugu yaraan inuu shuruuddaa buuxiyey. laba inuu buuxiyey midabka ay wasaaraddu soo rogtay. waa labadaa shuruudood. laakiin dee wasaaraddu tayo gaara may sheegin. waa targal iyo waa jiinis iyo waa balcad iyo waa kan mid dhammaan odhan midab baa la sheegay in ardaydu isku ekaadaan intii isku leefaliba. waxyaabo kalaa loo eegay dhakhaatiirta lala tashaday, waxaa lala tashaday waalidiinta, iskuullada way taynu wada tashanay, ardayda waa laga talageliyey, culimada waa laga talageliyey. waxaa la yidhi oo kale sidii wasiir kuxeegu sheegay, wax waliba exceptional iyo time bay leeyihiin. sidii madaxdii iga horreysay sheegayeen, wada tashi buu go-aankeenu ku xidhayay ka dowladdu ilaa madaxda qaranka ugu sarreysa ilaa ka ugu hooseeya. go-aankii markii la gaaray waxaa noo yimid ganacsatadii, waxay yidhaahdeen wanimayow dee waxaanu keenay stock wuu nagu baarix garoobaya, dareeskiina saasaa lagu bedelaya. dabeetana waxaanu yidhi waayo aynu iswaafajino waxyaabaha ay wasaaraddu dareeska laga siman yahay usoo rogtay. waxaa ka mid ah waxaa lasoo ogaaday ganacsato qaar kooto ku haysta intaasoo iskuul oo halkaa meel aan ahayn aana ka iibsan karin. ma ogola wasaaradda waxbarashadu buwaagta inaad ardayga ku tiraa meel gaara ka iibsan ma ogola, nusaca inaad tiraa halkaa gaara ka iibsata ma ogola, dareeska inaad tirahdo meel gaara lama ogola. suuqa xorta ah ayuu constitutionka soomaaliya jiday, ninka ka soo horjeedsadaana waa dembiile. haddaba si aynu isu waafajino ganacsatadeennina inaynu sanadkan u dabcino, waxaynu odhanaynaa war ardaygii dareyskii cusbaas hore usoo iibsaday ama iminka doonaya inuu iibsado saad u iibso, halkaa doontana ka iibso, dukaan gaara iskuulkuna kuguma qasbi karo, wasaaradda waxbarashadana kuguma qasbi karto.